munaasabadan howlaha ay gacanta ku hayaan hadda ee miinasaarka ay ku jiraan. Aad iyo aad baana ugu faraxsanay shoogii yaraa ee ay natuseen oo muujinaya howlaha caadiga ee maalin walba ay qabtaan ee ay fiilad ka qabtaan. Waxaa kaloo muhiima runtii hawshan qaybtan maxaa la yidhaha sahaminta amba seerbe aan maalinka runtii waa qaybaha ugu muhiimsan howlaha waddanka imika looga baahanyahay in mine action activities ka socda inay ku jiraan oo ay ku bataan. Sababtu waxa weeye hay-adaha miina baarka ee mine clearance operationska u yimaada ayay u siinaysaa maxaa la yidhaha taana siinaysaa inay si sahlan ay u galaan howlahoodii iyagoo aan wax shaki ah aanay runtii ka qabin. Waxaanan aada uga codsanaynaa inay bal lagu dadaalo oo baahiyaha iyaga ugu weyn ay ka mid tahay in dalka dhammaantii ay qaybtaasi ama sektarkaasi erbe aan maadinku si dhaqsaa looga wada fuliyo ama muddo gaaban. Hay-adda keerna waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay hawsha sii kordhiso oo wixii gacan ee annaga nooga baahatana aanu aan diyaar runtii u nahay iyana ay hawshaas sidii ay u ballaarin lahayd ee waddanka ugu wada baahin lahayd ay ka fakerto amba ay qorsheheeda ay yeelato. Ta kale waxa weeyaan qoladan maanti runtii waddanka kuma cusba way joogi jireen oo burca howlihii miinada ka socday iyaga ayaa bilaabay. Laakiin iyagu waxa weeyaan company contractor hadda kuba contractka helaan bay ku xorantay waxqabadkood. Laakiin intay nala joogeen runtii wax dhibaataa amba xumaana dadaal mooyaane kumaynaan arag. Iyagana aad baan ugu mahadinnaa hawsha kaalinta ay kaga jiraan waana ku dhiirigelinaynaa inay saa halkaa kasii wadaan. Dee hadalku waa iska kooban yahay, waxay la tahay inaan mar labaad aan u mahadnaqo dadka inoo abaabulay kulankeenna iyo casuumadda. Waxaana idin rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka ka hor waxa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda miinada ee SMAC Cali Guray. Waxaana hadda ladiisi ka mid ah tek oo iyadoo ay qandaraas ku siisay hawshan sahanka ku koobnayd, inkastoo imika inta hawshan sentarkan dib loo soo abaabulay ay muddo laba bilooda tahay oo hawshana imika muddo socotay, waanu haynaa warbixinahoodii hore la xidhiidhayay sahamada. Kan iminka ay dhammeeyeenna waxay noo soo gudbin doonaan haddii aan la yidhaha sida ugu dhaqsaha badan doona. Waxaanay ugu dambaysta noqon doontaa marka mashruucu wada dhammaado in dhammaystirkiisa aanu annagu dhimaadno oonu cid u soo dirno dib u kantaroosha oo eegta bal hawshaa la qabtay inay sax tahay iyo inay wax ka qaldan yihiin. Dabeedna waxaan u gudbinaynaa annagu waxaanu leenahay qolo la yidhaahdo quality assurance team ama qolada tayada wax qabadka hay-adahan miinada qiimeynaysa. Kolkaanu qiimeyntaas samayno waxaanu u gudbinaynaa markaa wasaaradda warbixintayadii. Ugu dambaystana ogolaanshaha, shahaadada ogolaanshaha oo uu wasiirka dibudejintu saxeexay ayaa la siinayaa hay-addii lagu qanco waxqabadkeedaasi inuu yahay mid cuntaba. Markaynu haddaba daawadayaal ka nimaadno madaxa hay-adda SMAC, waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda KEER maxamed nuux. waxaan jeclahay inaan ka faa'idaysto jaaniskan KEER mashaaridda ay ka qabato somaliland guud ahaan oo ka mid yahay kan maanta aynu isugu nimi. Waxay ka kooban yihiin mashruuc waxbarashada dumarka ama family life education center oo ah ilaa 10 maanta laascaanood mooyaane in alla inta kale oo dhan ay ka furan yihiin oo ay KEER wax ka qabato caawisana xagga waxbarashada hadday tahay, dayactirka dhismayaasha hadday tahay, tababarka macalimiinta si xirfadooda kor loogu qaado hadday tahay. Waxaa kaloo aanu haynaa mashruuca local governance support program oo ah capacity building ama taageero aqooneed oo la siinayo dowladaha hoose, kaasina wuxuu ka socdaa ceerigaabo, burco, sheekh iyo oodweyne oo ah isna pilot mashruuc tijaabaha oo hal sana ahaa. Hawshiisii gacantaanu ku hayno meel fiican baanu marayaa. waxaa kale oo aanu gacanta ku haynaa mashruuc xanaanada hooyada oo la yidhaha safe motherhood, isaguna wuxuu taarget garayaa 6 xarun nafaqo ama MCH kaasoo isna isugu jira tababar aqooneed iyo
داوين يو يقلبين با وحنا كميدا بلا قبل له سلاح لي يا عرف سيدنا انه ما انت شوقنو وحا كلو كميدا صدح قوبض او هرقيسة كترسن قديهيقا او جيجيجير حواد لي يو قريه سمط مشروع عن مين هذا او اساقنا ما انت انه شوقنو او اساقنا تارك في سيهاي عبارسو يو قبيلي قوبا كميدا ميدايتان ما انت انه سيدي نتاي sida uu karan jaba sheegayey mashaariicda iyadu badanaa waxaad moodaynay target garanayaan dhulka rulerka oo ah dhulka dhibaatada aad ugu badan tahay iyo tan cabsi badan oo miinada dalka dagaalo badan buu soo maray ayo awgeed ayaa waxa qasab keer ku ah marka developmentkii dhulka haddii aanu ka fikirayno hadday tahay waxbarashadii iskuullada hadday tahay beerihii in khatartii lafteedii dadkii si hadday dhul uga xidhnaa oo shaki ku jiray oo miino lagu tuunsanaana loogu sii daayo dadkii haddii ay jirtana loo calaamadeeyo oo lasoo koobo cabsidii dhulka badan ee ballaadhan lalahaa maanta beerahaas oo nagu imiinaysay inaan looga tegay si aan looga tegay haddaynu taariikhda dib ugu noqono dagaalkii labaad ee adduunka yurub maanta miinadii lagama dhammayn cidina ma dhammayn kartaa hadii hala saaro way taallaa waxaa muhiima dhibaata kama jirto way la nool yihiin maanta miina yurub ninay ku qaraxday ama neefay ku qaraxday maqli maysan waxa weeyaan waa la bartay waata aanu tallaabadeedii ku joognay amba fariimahan awarenesska ambaadi hawshii hadda lahaynay ahayd serviga ahayd marka waxaan filayaa in waxaan kaloon jeclahay inaan u mahadnaqo gaar ahaan dadweynihii reer carabsiyo ee deegaankan oo runtii kambaniga gacanta hawsha noogu hayay gacan siiyey la shaqaynayay maintagna waxaan mahad uga celinayaa oo captain morris oo gaabiyo u yahay hawshii fiicnayd ee halkii qabteen sida fiicnayd ay noola shaqeeyeen waa naad mahadsantii goobtan iminka idiin muuqata waa meel ay howlwadanadan minasaarka ee danish dhimaynin gruubku ay maalintii shalato ku qarxiyeen waxyaabaha qarxa oo aad u tiro badan culayska ay lahaayeen waxyaabahaas qarxayaad arkaysaan sida ay u soo dumeen jeebiyadii iyo jembiyadii meeshii qaraxaasi lagu sameeyey mar kale waa graad oo ka warramaya islaam murtan oo halkan shalay sano ku sameynay qarxii weynaa ee magaalada sida xoog gale looga dareemay shalay gelinkii dambe infact shalay qarxii wixii ka dambeeyeyna ilaa xalay toolaya ilaa iyo maanta waxaanu samaynaynay evaluation iyo wareysi aanu qaadaynay sida looga dareemay magaalada qarxaasi markaa markaanu ogaanay inuu qaraxan ahaa qarax laga dareemay magaalada annagoo dadkii u danaynana ayaa haddana waajib naga saaray inaan iyaga laftigooda ilaalino maqalkooda iyo inaanu waxyeelo ku keenin qaraxaanu samaynayna inu iyaga wax ugu qabanayna markaa maanta kii kale la sameeyey airport laga sameeyey waa la fogeeyey oo infact si xooga loogama dareemaynin magaalada wixii ka dambeeyaan hadda waxaanu soo sahaminay meel aero m u jirta naase hablood hoosteed ah oo aanu doonayno inaanu la tagno wixii qaraxee dambe iyadoo welibaanu xaddiga qaraxa wixii hadda ka dambeeya intan aanu ka yarayn doono si aanu sawaxan fara badan iyo gariir fara badan ayna magaalada ugu keenin waxyaana muuqaalkan waxa kaloo ina tusi karaa halista uu nagu hayo waxyaabaan qarxe ee noo yaalla istoodhadu waayo bal waxaa ka soo qaadaa istoodhadan magaalada gudihiisa ay yaallaan ama isteeshinada ama meelaha la midka ah haddii qaraxaan loogu talagelin uu ka dhaco dee baalka muuqaalkan aad aragtan u yeelay marka dhulkii aada u hooseeyey ee aan ku qarxinay daarahana siduu ku samaynaya iyo dadka halkaa waxaa inooga soo baxaya markaa tusaale wanaagsan oo macquula oo inagu dhiirigelinaya inaynu halistan ina dhex yururta aynu iska basrino oo wixii aan isticmaal gelayna aynu qarxino wixii kale ee kayd ciidamada u noqonayana qaabkii loogu talagalaya brosijirkii ugu habboonaa ee loo kaydin jiray hubka in loo kaydiyo intaasaa markaa muuqaal ahaan dadweynaha iyo dadkaba ugu filan waxyeelada uu keeni kala qaraxo hadhaagan aad arkaysaan waa qasharadii dabadoodii iyaga wax dhibaato ama laha imaka haddii xataa sidaa lagaga tago laakiin waxaanu samaynaynaa iyada laftigeeda ururin baanu samaynaynaa oo meel waloonu qarax ka samayno waxyaabaha biraha ee yarara qasharada ee ka soo hadha waanu ururinaa deedna iyadana sida ugu basarsan ee loo qarin karayo ee loo aasi karayo ayaanu aasnaa marka sidaa indhihiina baa ku arkaysaan indhihiina idin macalina halistu waa halis markaa aynu dugsanayne gacan annagana hana lagu siiyo sidii aanu hawsha u gudan lahayn waana mahadsantii barnaamijkeenina intaasi ayaan kusoo gabagaban doonaa tan iyo kulankeenna dambe waxaanu leenahay sidaa iyo nabadgelyo
dhaynti koowaad ee hawsha miinada ee hay-adda KR ay ka waday arabsiyo oo shalay lagu soo gabagabeeyey xaflad lagu qabtay arabsiyo taasi oo ay hawshaasi fulinteeda waday hay-adda ama kombaniga mitage waxaa shalayto la soo gabagabay qaybtii koowaad ee hawsha miinada ee hay-adda KR ay ka waday arabsiyo taasi oo ay fulinaysay kombaniga mitage taasi oo ahayd mid sahamina munaasabadda hawshaasi lagu soo gabagabeeyey ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dib u dejinta ee dalkani jamhuuriyadda somaliland cabdilaahi xuseen imaam darawal wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha axmed jaambeer suldaan dhaqanka iyo dalxiiska wasiirkooda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda wasiir kuxigeenka gaashaandhiga iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda KR international iyo kombaniga mitage munaasabadaasi oo ugu horeynba qaybteeda hore lagu qabtay goobtii ay hawshaasi ka socotay amaba laga dhammaystiray oo ahayd goob agteeda ah halkii ciidamadii siyaad barre xaruntu ahaan jirtay amaba ay deganaan jireen oo hawsha sahankeeda ay ka dhammaystireen aagaasi iyo miinooyinkii kala duwanaa ee ay ka baadhayeen iyo waxyaabaha qarxa waxa ay mas-uuliyiintii hawshaasi ku mashquulsanayd ay sharaxa ka bixiyeen siyaabihii ay hawshaasi ay u wadeen iyo waxyaabaha iyo qalabka kala duwan ee ay sahankooda iyo miino baarista ay sameynayaan ay u adeegsadaan oo ay mas-uuliyiintii kala duwanayd ee xukuumadda ka socotay iyo dadkii kale ee kasoo qayb galay ay u sharaxayeen waxaa ka mid ahaa nimankii halkaasi sharaxa ka bixiyey mas-uulka iyagu isagu ka socday mitage-ka iyo mas-uulka isaguna ka socday hay-adda KR international iyo mas-uuliyiinta kale ee iyaguna qaabilsanaa KR u qaabilsanaa hawshaasi waxaana ay ka warameen oo ay sheegeen in hawshani muddadii ay socotay oo ahayd midii sahana ay u qaybsamayd laba qaybood u kala baxsay ama hawshaasi la gudagalaya ahayd midi laba qaybood u kala baxda tan ay dhammaystireen ayaa waxa ay sheegeen in ay marka xigtana maalinta sabtida ka bilaabi doonaan gabiilay hase yeeshee waxa ay soo qaateen in hawshaasi ay tahay mid dhaqaale badanna ay ku baxaso iyo awood badan marka hore muhiimadduna ay tahay beerihii amaba meelihii miinaysnaa ee ay deganaan jireen ciidamadu ama ay dhigeen waqtigii halganka taasi oo ay tahay ta imaka waqtigan loo socdo lana dhammeeyey bartilmaameed ahaanna ay tahay kii koowaad hawshaasi ay dhammeeyeen ee ah tii koowaad sahaminteedii xariihii ciidamada siyaad barre ay deganaan jireen mid ka mid a meesha labaad ee muhiimadda ahi amaba muhiimadda la siinayana ay tahay magaalada gabiley oo hawsha mitage ay waddo fulinteeda ee hay-adda KR ay hawsha halkaasi ka waddo waxa ay sheegeen in hawshaasi ay daba socoto wacyigelinta dadku taasi oo u qaybsamasa laba qaybood oo kale ah dhibaatadii ay miinadu lahayd iyo in lafteeda ay sahamiyaan meelaha aan xerooyinka iyo beermiinooyinka aan ahayn ee ka duwan bal haddaba daawadayaal aanu idiin soo gudbinno muuqaallo ku saabsan
waxyaabaha ay hawshaasi u adeegsadaan oo aanu ka soo qaadan karno ay ka mid ah ayda ay u adeegsadaan baarista ama miinada ama urinteeda daaruudda miinada oo uu tilmaamay ninka isagu ka socday ama mas-uul ka socday hay-addaasi ama kambanigaasi Mintech iyo qalabka kale ee iyaguna ay u adeegsadaan baaridda miinada oo waqtigan xaadirkaaba qaarkood uu idiin muuqda. Area and try not to step over the mine tapes, because in the demining world, when you step over a tape, you could be stepping into a dangerous area. Obviously, this area is now safe, but I want you to give you a taste of all the little things that you have to remember as a deminer, as these people have to do each and every day.